kuxidno badda cas 24 tv almihii ugu dambeeyay waxa magaalada gabli maamulka gobolka iyo maamulka degmada gabli ay ka waday wacyigelin la xiriirta koortaga caabuqa corona iyo sidii la iskaga ilaalin lahaa muddooyinkan oo dhan ayna ka arisanayeen maadaama uu gobolka gabli uu la wadaago xuduud dalka Itoobiya waxa maanta barasaabka gobolka gabli maxamed ismaan xaji axmed iyo mayor ku xigeenka degmada gabli xildhibaanada golaha deegaanka isku duwaha wasaaradda caafimaadka ayaa wacyigelin saaka aroriyadii hore ka bilaabay xabsiga weyn ee gabli saldhiga dhexe ee magaalada isbitaalka dhimirka xarunta agoomaha sariimadaha iyo weliba xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee magaalada gabli oo ay dhammaan gaarsiinayeen fariimo kala duwan oo la xiriira sidii la iskaga ilaalin lahaa loogana hortagi lahaa caabuqa corona wacyigelinka bacdi waxa warbaahinta la hadlay isku duwaha wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale dr xildhibaan sangub maraj 2020ga waxaan maanta kormeer guud oo wacyigelin ku soo sameynay goobaha caafimaadka iyo goobaha dadweynuhu isku yimaadaan ee ka mid tahay sariimadaha saddexda sariimadood ee leedahay magaalada ee sariimada hoose iyo sariimada dhexe iyo sariimada sare iyo MCH-da gobolka oo ay ka mid yihiin New Gabli MCH, Edin MCH, Central MCH iyo isbitaalka dhimirka iyo jeelka iyo saldhigga booliska dhammaan goobaha la soo booqday waxaa loo qeybiyey maxay ahay agabkii nadaafadda oo ay ka mid yihiin Tidy, saabuuntii, alkooshii, maaskii, galoofiskii iyo baaldiyadii iyo farkeedooyin intii dhammaanba intaas waa loo qeybiyey nadaafadda ah waxaa la socday oo kale in wixii la awoodi karayay xagga wixii waxa lagu nadiifinayayna meelaha qaarkood meelaha ugu baahnaa la siiyey sida antiseptic oo kale litoshi iyo alkooshi oo waxyaabaha dilaya jeermisyada loogu talagalay tayd oo kalena waxaa loogu talagalay istuudiyada iyo waxa inoogu mayro marka labadaasaa wada socday barasaabka gobolku uu nagu hoggaaminayay inaanu wacyigelin guud ka samayno goobaha la iskugu yimaado iyo goobaha had iyo jeer muhiimka ah oo ay ka mid tahay jeelku ay ka mid tahay dhimirka xarunta agoomaha saldhigga iyo sariimadu waxaanu saaka ku soo booqnay dhammaantood oo aan wacyigelin ka jeedinay agabkii nadaafadana aanu ugu qaybinay kulliba dad islaama ayaynu nahay ugu dambeyntii waxa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka iyo mayor xigeenka degmada gabli aana kusimaha maayarka 10 goobood ayaynu ahaa meesha aynu ka duulanay jeelka xarunta dhimirka bilayska agoomaha saddexda xanaano saddexda sariimadood 10 goobood baa noo point ahaa tii u dambeysay oo halkan aynu taaganahay waa sariimadii sare oo aynu ku soo khatimeyno 3-4 goobood waxaynu soo siinaynay oo jeelka iyo saldhigga iyo dhimirka iyo agoomaha waxaynu soo siinaynay waxyaabihii caafimaadka lagaga hortagay aasaasiga u ahaa oo lagaga hortagay xanuunkaasi aynu caafimaad ahaan lagu saboortigareynayay xanaanada New Gabli ay ka bilowday xanaaneen oo ay taariikhdu tahay 22-kii March run ahaantii waxaa ka bilaabmay dhammaan gobolka Gabli lixda degmo uu ka kooban yahay gobolku oo ugu horeyso caasimadda gobolka Gabli degmada Gabli degmada ganacsiyeedka Togo Jaale degmada Allay Bade degmada Arabsiyo degmada Geedbalaar iyo degmada Agabar olole caafimaad oo runtii isugu jira wacyigelin waxaanu ka hawlgalnay aniga iyo shaqaalaha xanaanada sidii aanu wacyigelin uga samayn lahayn xanuunkan adduunka saameeyay ee coronaviruska kadibna waxaan samaynay inaanu goobaha bulshada isugu timaadno aanu ka bilowno meelaha aanu nidhi waan Khaalid Maxamed Daahir TV-ga Badcas Gabli